odayaal ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku eedeeyay madaxweynaha maamulkaas inuu isdawmarin ugu sameeyay kursi ay ku lahaayeen golaha wasiirada maamulkaas mid ka mid ah beelaha deegaanka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya gaar ahaan gobolka Shabeelle Hoose ayaa cabasho ka keenay habdhiska nidaamka loo abaaray golaha wasiirada cusub ee uu dhawaan ku dhawaaqay madaxweynaha maamulkaas Cabdi Axiis Laftagareen odayaashan oo ku shiray degmada Afgooye ee gobolka Shabeelle Hoose ayaa sheegay in madaxweyne Laftagareen ay ka gudoomeen colaad uu ku baaqay waa sida ay hadalka u dhigeen waxayna sheegeen in aysan marnaba aqbali doonin in laga gacan bidixeeyo xubinnimada wasiirada ay maamulkaas ku lahaayeen oo noo diiday wasiirka xaq aan u lahayn waxaan u cadeynaynaa madaxweynaha Koonfur Galbeed in uu deegaanka gobolka Shabeelaha Hoose ka tirtiray beesha Abgaal hantida u badan maqal iyo muuqaal gobolka Shabeelaha Hoose waxay ka baxdaa degmada Afgooye hanti bad iyo beer iyo guryo cid nooga badan ma laha deegaanka gobolka Shabeelaha Hoose ilaa Baraawe ilaa buulada Jamaac buur afkeeda ah bad waa ku leenahay beeran ku leenahay xoolo maguurtaan ku leenahay haddii uu madaxweynaha Koonfur Galbeed uu diiday xilka wasiir aan ku lahayn Koonfur Galbeed waxaan u ictiqaadeynaa in Abgaal gobolka Shabeelaha Hoose dhanba kuma tirsana in ay tahay kelmaddaas mana ka yeelayno mana ka qaadan doonno sidkaad hadduu sabab yahay lagama sarfo annaga waxaan xaq u leenahay Koonfur Galbeed waa inaan ka helnaa beesha Abgaal looga tegay ee umadahaas kaleeta laga xusay ee Abgaal oo yaalla afdhabarkii gobolka Shabeellada Hoose waxaa waaya dowladda Koonfur Galbeed Cabdikariin Laftagareen oo mas-uulka ka yahay annagu ma taageerayno waan ka soo horjeednaa kalsooni haddaan u hayna waa kala naqannay maanta waxaa noo dhexeeya dhib isaga oo abuuray wixii meeshaas dhib oo ka yimaadana mas-uuliyadeeda isagaa qaadaya dhaweynta Abgaalna ma xaqiri kariyo waa dad haddii lahayd maa inuu xaqiro awooddiisu ma gaarsiisina waxaan leenahay weli annagu maslaxaan joognaa uusan ummadda kala geyn hortiisa laysla joogay maamulaa jiray waxwasuu maanta abuura kama jirinin waxaa wuxuu sheegay wax ma yaqaanaa isagu waxaa wuxuu sheegay dad lumihaayo sumcadiisa inuu ku dheelo rabaan aa la yidhi Abgaal dhulka degaanku male dad meesha jooga maahan Abgaal dad qarsan maaha degaan iyo duudow leeyahay anagu gobolka Shabeellada Hoose sideediisa degmo Soomaali West taqaanaha cidda isle waxaa waaye Abgaalad aan buugu hanti culus tahay amaad awooduga culus tahay waxaan u malaynayaa in hoos leysu fiirso ay kasoo jawaabto laftarkeeda xataa cidda doonta aado anagu ma lihin racaan weyn ma lihin digli marifa gooni wax samayno waxaan ka mid nahay qabaa'ilada deggan Koonfur Galbeed gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose sideediisa degmo degmo qabaa'il ka mid oo isleeyahay Abgaal waa uga ganacsi culus tahay waa uga hanti culus tahay waa uga daaqsi culus tahay haddii aseendo la yiraahdo uga culus tahay horta inuu bannaanka yimaadaan rabaa anigu waxaan nahay soomaalida xoogga maraykan Minnesota ku mudaysatanay kongareskan uga qayb gasho waxa uu ahay isagaan xubinta baarlamaane ee dowlad goboleedkaasna ay qaadato ayaan nahay waa degannahay waxaan soo degan ilaa maakun guuradi Cabdi Axiis Laftagareen asagoo birina naga widi maa saana nama keeni ha ahaato waxaan rabnaa annaga in aan helno xaq waxaan u leenahay si cad oo qeexna aan u helno madaxweyne Cabdi Axiis Laftagareen ayaa haatan wajahaya caqabado kaga imaanaya qaar ka mid ah beelaha dega deegaanada maamulkaas oo iyagu sheegay in laga gacan bidixeeyay wasiirada cusub waxayna sheegeen beelahaas cabanaya in aysan harsan doonin inta ay ka helaan xuquuqdooda lama ammaanka Puntland ayaa boosaas ku soo bandhigay dhalinyaro dhac u geysan jirtay dadka rayidka ah Cabdirsaaq Cabdalla ayaa warkan ka soo diray boosaas dhalinyaradan oo ku eedaysan inay falal amni darro ka wadeen magaalada boosaas ayaa laamaha ammaanka ee Puntland maanta ku soo bandhigeen gudaha magaalada taliyaha booliiska ee Puntland oo ay weydiiyeen saraakiisha ciidanka maamulka gobolka iyo degmada ayaa waxa dhalinyaradan ay sidoo kale hub ay ku soo bandhigeen saldhigga baalada ee magaalada boosaas mas-uuliyiinta ka hor bixiyay soo bandhigidda dhalinyaradan ku eedaysan inay falalidda ku ammaanku ka wadeen magaalada ayaa sheegay in dhalinyaradan lagu soo qabtay hodallo ay ciidamada ammaanku ka sameeyeen magaalada boosaaso iyagoona sheegay in ay furasho iyo dhac ku hayeen bulshada waxaan u mahadcelinaynaa ciidanka booliiska dowladda Puntland oo raantii muddooyinkii ugu dambeeyey howlgal la taaban karo oo dhaxalgal u ah
أمنية مقالة بوساسو كقبطي مقالة ما أنت واحد جو بنا سلي قبالة أو عيالة دي يودتكي مقالة انت بدن لغا جوغ وهي هو دي وو أود دبنا أو قروبية دا سميستي وما أنت هالكان لغو سوى بندقية آدياد بانو بغادين يا شغادة يودان تلياش سلي قيادة ودوان تليها عيدا كو مقعا بسلي قيادة لمن دل يراو شغادة دا كادج آدياد بانو بغادين يا أنه كدق معهانا محرجين إن شاء الله تعالى إن سي دو أصلي قلدي هراء ولا شقين جرنا يسي كدوبة إن أنا ولا شقين هدي الله وود لا يدمه وحنا نقول فرح سنة عن وانت هارك الله وصوة فندي بو دادك دادك دي باي دادك دادك دي باي واللغة هرسان واي واللغة هو يوم واي إن هارك الله وصوة فندي بو انت كم مغانا هذا عدي مغانتا عميل كستهجر توالكيني أما وارد كود دالكيني انت ان لبا جبار كيد يا سدح جبار كيد كبدنا waxay ku xiran tahay niji waxaan rajaynaynaa hukumkooda in la soo saaro meesha ku haboon la geeyo dadku ma uu kana saar rajaynaynaa diraadmo u diga nabad galyada arinta u xil saara kuwa aragtaan waxaas ay wataan qofna u nixmayaan dhuhur iyo habeen iyo casar iyo subax mar walba waa socdaan dada kan hadda badi dood maalin barqadi barqadi buu dhiganaya meeshii sabashaan hoosta ku wata maanta ciidanku hawlgal kale galeen oo magaalada iyo suuqyada si fiican baa loogu guuleystay ilaa ciidankii waan la wadayaa hawlgalladaas ma joogsanayaan waa soconayaan ilaa magaalada nadiif laga dhigo loo sameeyo qaab isku xiran oo guri kasta iyo waxa ka soo baxaya iyo qofka degaya oo la ogaado oo la aqoonsado halka waxaan ku soo bandhignay mujrimiintii laga fariisan waayey wax laga daran waayey laga ganacsan waayey laga tukan waayey raggii aanu halkaa keennay iyo rag kale oo ku xiran saldhigga minjir weeye intii kalena saldhigga minjir bay ku maqan tahay oo ay joogtaa iyagana saxaafadda aanu horkeenaynaa raggii magaalada rogay oo magacyada fiican lahaa waxaanu halkan usoo in dadweynu iska gartaan kolay muddo la arki maayo ilaahaydankii meel fiican oo muxuu ahayday ummaddaanu ka qabanaynaa waa bahalo bahalahaas waxa weeye ummadda waa ka xiraynaa laakiin hawsha socota iyo sida ciidanka booliiska iyo jananka iyo ciidanka taakulada ay noo yimi oo gobolka noogu yimi siday wax u qabteen iyo waxay qabteen baan halka kusoo bandhignay runtii taliyaha guud ee ciidanka muxuu ahayday sareeyo guudso muxuudiin iyo ciidanka dhammaan nooc kasta yihiinba waayo ciidamada oo dhan baa howlgalkan ka qayb galay dadweynaha ka qayb galay cid kasta oo ka qayb gashay waxa weeye waa aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa cabdirsaaq cabdalla balse t v boosaaso dowladda kenya ayaa xiriirkii diblomaasiyadeed u jartay dowladda federaalka ah ee soomaaliya iyadoo u yeertay safiirkeeda u joogay soomaaliya gaar ahaan muqdisho waa kan axmed xuseen war qoraalah oo goordhow ka soo baxay dowladda kenya ayaa waxaa la sheegay in safiirkii dowladda kenya u joogay magaalada muqdisho lagu amray inuu si deg dega ugu soo laabto magaalada nairobi ee dalka kenya halka maxamuud axmed nuur tarson oo ahaa safiirka soomaaliya u joogay magaalada nairobi lagu amray inuu si deg dega uga baxo dalka kenya xiisadan diblomaasiyadeed waxa ay timid kadib markii sida dowladda kenya ay ku andacoonayso qayb ka mid a xirmooyinka shidaalka ay suuq geynayso dowladda federaalka ee soomaaliya kuna doodayso in shirka ka dhacay magaalada london ay ku doonayso inay shirkadaha soo saara shidaalka ay kaga iibinayso ay ku jiraan xirmooyin ka mid a shidaalka dowladda kenya gaar ahaana qayb ka mid a badda lagu muransan yahay dowladda kenya ayaa waxa ay sheegtay in loo baahan yahay si deg dega safiirkeedu inuu uga soo laabto dalka kenya iyada oo la amray in tarsan uu si deg dega uga baxo magaalada nairobi ee dalka kenya dowladda federaalka ee soomaaliya ilaa iyo hadda ma jirto wax wara oo ka soo baxay laakiin waxaa muuqanayso inay cirka isku sii shareerayso xiisad diblomaasiyadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka ee soomaaliya iyo dowladda kenya waana markii ugu horreysay oo inta la xasuusto dhinaca diblomaasiyadda ay isku qabteen muddooyinkii dambe dowladaha kenya iyo weliba soomaaliya oo ciidamo ay ka joogaan soomaaliya dowladda kenya kana howlgalaan qayb ka mid ah gobollada gedo iyo jubbooyinka iyaga oo magaca midowda afrika ee amisom ku jooga soomaaliya dowladda federaalka ah ee soomaaliya ayaa iyadu horey waxa ay u sheegtay in shir ka dhacay magaalada london lagu suuq geeyey sahminta shidaalka qayb ka mid ah soomaaliya
ku jira waxaana la sheegay in markaasi dawladda federaalka ee Soomaaliya ay u baahan tahay in ay soo saarto shidaal sida uu sheegay madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo asaate waxa arintan ay ku soo beegmaysa kadib markii dawladda kenya ay ku andacoonayso in shidaalka la iib geynayo ama la suuq geynayo uu ku jira xirmooyin muhiim ah oo ka mid ah dhulka lagu muransan yahay oo dawladda kenya ay sheeganayso ugu yaraan 15 askari ayaa la sheegay in lagu dilay laguna dhaawacay weerar ay maleeshiya hubaysan ku soo qaadeen bar control oo ku taala waqooyiga gacanka siinay afayeenka militariga dalkaas ayaa sheegay in ay iskorimaadkaas lagu dilay 7 ka tirsan maleeshiyadii duulaanka soo qaaday balse ma bixin faahfaahin dheeraad ah tan iyo bishii Febraayo ee sanadkii hore ciidanka amaanka Masar waxay dagaal kula jireen maleeshiyo gacan saar la leh kooxda Daacish iyadoo ay maleeshiyadaas dhowr jeer beegsadeen dad ka tirsan Kirishtaanka ee laga tirada badan yahay ee ku nool Masar ugu dambeyn dawladda Mareykanka ayaa taageero waa ayaa taageertay xaqa ay dawladda India u leedahay inay isdifaacaan Mareykanka waxa ay sheegeen India in ay ku taageerayaan xaq ay u leeyihiin inay iska difaacaan weerarada laga soo gudbayo waa looga soo gudbayo xadka ee ay askartooda kala kulmayaan dagaalamayaasha waa dagaalamayaasha Jammu Kashmir la taliyaha amaanka qaranka Mareykanka John Bolton oo la hadlay dhigiisa dalka India waxa uu ballan qaaday in ay taageero ka geysanayaan amaba ka geysan doonaan sidii sharciga loo horkeeni lahaa kooxihii ka dambeeyay isqarxintii Khamiistii hore lagu dilay 44 ka tirsan askarta dalka India kooxda Jeish Muhammad oo ka u dagaalanta xurriyadda gobolka Jammu Kashmir ayaa sheegtay in ay ka dambeeyeen isqarxintaas oo xiisad ka dhexdhalisay dawladaha India iyo Pakistan.